waxaa maanta lagu aasay qabuuraan ku yaala isbitaalka xoogga dalka Gaasimihi Reedi oo Muqdisho Allaah u naxariistay marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo xalay lagu dilay qarax ismiidaamin ah. Marxuumka ayaa salaada janaasada lagula dukaday masaajidka suhada ee madaxtooyada, waxaana ka soo qayb galay aaskiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo horkacaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana aaska marxuumka Cabdicasiis Afrika Allaah u naxariistay ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, qoyskiisa, ehel, qaraabo iyo bahda saxaafadda uu ka mid ahaa Cabdicasiis. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska marxuum Afrika oo warbaahinta la hadlay ayaa dhammaantooda Allaah ugu baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxayna tilmaameen in Cabdicasiis Afrika uu ahaa shaqsiga u halgamay qaranka midnimada Soomaaliya, isla markaana la tabi doono. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimanka u xukuman. Xukunkana Ilaahay ayaa iska leh. Qof dili kara iyo qof naf ka qaadi kara iyo qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimana 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa hofsaday qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembiyuhu uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, daarkusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaare jooga. Yacni sababaha dhiigga qofka saddex shaaya lagu banaysan karaa dad ma dilin Cabdicasiis. Inta sinaystay oo maaragtay sina lagu qabta asoo guur galana maaragtay lama xukumin oo laguma dilin. Diinta Islaamkana kama noqon. Saddexdaasaa qofka dhiiggiisa lagu banaysan karaa. Cabdicasiis saddexda midna ma ahayn. Mana nimanka maaragtay diin laweyaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta 1000 qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh. Inta kulli yaraa xukuman. Marka runtu waxay tahay waa wada xukumanahaye nimanka ma iska dhicinaa oo Cabdicasiis waa tegey. Mase sida Cabdicasiis aan sugnaan qof mar lagu soo boodo oo la isku qarayo. Jawaab su'aashu taas waay. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa asigoo geesi haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa aad u xariiriya. Sidaan ka wada warqabno maanta waxay ahayd in hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado, ayuu saaka ahaa ballanku oo familkiisa ugu yaraan 6 qofoodo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa inuu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika Gaasimihi Radio Muqdisho oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis sida laga wada dharagsan yahay wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxuu ka shaqaynayo difaaci kara, waxa uu taagan yahay og, waqti dheer iyo fikir dheerna ku bixiyey qarannimada iyo dowladnimada inay xoogaysato oo ay ka adkaato kana sara marto xagjirnimada iyo cabsigelinta iyo intimidationka iyo baadda iyo xoog ku haysashada iyo ka been sheegista diinta Islaamka iyo qiyamka iyo mabaadi'da Islaamku uu taagan yahay Al-Shabaab inay ka been sheegaan ay caadada ka dhigteen. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii wanaag ah ee dalkan uu soo qabtay. Allaah u naxariistay wariye Cabdicasiis Afrika ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha farakutiriska ah ee ka hadla arrimaha la xiriira Al-Shabaab, iyadoona si gaara loogu xasuusto barnaamijyo gaara uu ka diyaarin jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lasoo qabtay. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.